maareeyaha shirkadda leedhka bixisa ee national electric ayaa maanta wuxuu warbaahinta u soo bandhigay bir ay lahaayeen oo leedhka gaarsiin jiray qaybo ka mid ah magaalada Hargeysa oo habeenkii xalay ahaa dhulka la dhigay islamarahantaasina la jarjaray, iyadoo sidoo kalena qaar ka mid ah macaamiisha ay shirkadaasi national electric leedhka siin jirtay ay ka markhaati kaceen in habeenkii xalay ahaa leedhkaasi laga jaray islamarkaana uu khasaare dhinaca gudaha guryahooda u soo gaadhay. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa waxaa jibay nagu ahayd oonan maaragtay aanan u baranin xalay marka deweyn saamaysay runtii kolka talaagadihii wax kasta way isbanadeen. Alaab baa ku jirtay qaboojiyaasha oo dhammi way isbanadeen bilaa saaka ilaa salaatule ilaa subaxdii hooya waxaanu ahayn bilaa layd talaagadiina hilifi wuu nagaga qurmay. Dawooyin baa jira dadku isticmaalaan oo lagu rido maxay ahaday talaagadaha dawooyin waxaanu idinka codsanaynaa dowladda cusub inaad noo soo daysaan laydhka. Ilaahay khayr haydan siiyay geestiisana sheekh maxamed xuseen maareeyaha shirkadda laydhka bixisa ee national electric oo halkaa ka hadlay waxa uu faahfaahiyey khasaaraha ka dhashay xarkahaasi laydhkee la jarjaray iyo birahaasi ay lahaayeen ee dhulka la dhigay. taagannahay iyo birtan in hoos taagannahay iyo waayarkan oo xalay saddexdii habeennimo la jaray oo laga gooyay dadkii macmiisha ahaa oo sidaa soo aragteen hilibkii ka qurmay khudaartii ka dhimatay dad dawooyin ugu jireen dawooyinkiina ay xumaadeen dadkii waalidiinta ahaana meel madow ay fadhiyeen xalay oo dhan ayaa maasta markaanu soo baxnaynu sahankii ku soo baxnay waxaanu la kulanay xarkahaasoo dabaysan kuwaasoo dabaysan xagga damaan ka reebay imika halkaasaa ka yar jaray dabeetana halkan ay soo tagay saaka waa mahalka weeye. ninkan wuxuu ku talagalay inuu dad badan laayo ciyaar ma gala waxani waa naar weeyaan. marka wax lagu ciyaaro maaha wax lagu dagaalamona maaha wax lagu goolaftanona maaha. hadduu ina yaroo aan aqoon lahayn oo la baray dabka sida loo jaro intuu yimaado operation intaa lacag la siiyo layidhaah xarkaha soo jarjar caalamku sharciyuu ka leeyahay. isaanu soo marray dad waalidahoo irbadihii macaankee lagu duwarayey ee lagu mudayay mataqaanaa meeshay kaga xumaadeen dad khudraddii yaraa iyo hilibkii yaraa iyo khudradday ku riday ka xumaadeen. waxa weeyaan waa la arkayay oo dadkii arkayayna waanu aragnay mataqaanaa saacaddii ay operationka fulinayeen iyo gaadiidkoodii saacaday fulinayeen iyo ciddii fulisayna waanu arkayna waanu ognahay waa la garanayaa cid kalena maaha. qoladii doraatoole hawsha mataqaanaa fulisay ee aanu ugu nimi ayuunbaa haddana mar labaad hawshii fulisay cid kalena maaha. marka waxa weeyaan dadka reer Soomaaliyan waxaanlena waxaan oo kale uma dulqaadan doonno hadda kadib waanu ka dagaalami doonaa wax iyagana waanu ilaashan doonaa waan difaacan doonaa ha loo sheego. sharciguna waa dhex weeyaan dhex buu noo yahay. waxaanu leenahay dadka sharcigu waxa ka qabto jmanajarka shirkadda qaybtan u jooga ayaa hawsha fuliya. sunpower weeya shirkadu baraajkana waxaa la yidhahdaa egas hafeyoka la yidhahdaa egas hafeyoko halkaynu taaganahay. kalena waxaan la xidhinay shirkadda iyaduna bixisa adeega korontada ee sunpower oo arrintan lagu eedeeyey. kusoo dhawaado su-aasha ah maxaa la yidhahdaa sunpower baa la yidhgoogeysay ama dad guriya ka baktiisay. hadday dee jiraan waxaa jira amni baa dee jira maxaa la yidhaahdaa ciddoo xir saaran dee manihin dowlada iskarab yaalleh dalka dowlad baa ka mas-uula. inaan isku eedayna maaha maxaa hayday waxaan dee jirin. hadday dee macnaha cid laga cabanayo amba dhibaato la sheegayo amba cid dembiba gasho waxaa loo maraa barsaska macnaha waxaa loo maraa dariiqa dee maxaa hayday amniga iyo cidaha ay khusaysaa loo maraa qofkana la yskama ribeeyo. abdikaranta wararka kalsan tv argis.